aan ku bilaabo ibraahin waxaanu la wada soconaa in maalintii shalay ta ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay go'aamadii ka soo baxay gudigii dhexdhexaadinta ka dhexwaday xukuumadiisa iyo xisbiyada mucaaradka halka xisbiyada mucaaradku ay go'aamadaasi horay u aqbaleen haatan qaar kamida ururada siyaasadu ay aqbaleen halka qaar kalena ay ka soo horjeesteen go'aamadaasi ibraahin adiga arintaasi sidee kula muuqataa Siido soo jeedintii gudida halka ku saleedahay aynu ogeyn ee aan rabin inaan sii dhexgalo duruufaha taagan awoodeed soo jeedintoodii madaxweynuhu wuu aqbalay xisbiyadii mucaaradka horena way aqbaleen ururadana qaar taageeray oo aqbalay iyo qaar aan aqbalinba way jiraan marka in la aqbalo iyo in la aqbalo waa ururadu labadaba waa filay waxaase rajaynayaa inay kuwa kalena aqbali doonaan sababtoo ah xaaladda jirta awgeed dow maaha wixii la keenay ee lasoo jeediyey ee laysla aqbalay dow may ahayn daawey ahayd xal bay ahayde xeer may ahayn marka inay liqi kari waayeen qaarkood waa daruuri waxaan se filayaa aakharka in waliba liqi because dalka ka weyn ayaa inaga dhexeeya doonista shaqsiga ah ama kooxda ah dalka ka weynna xaaladda taagan maanta mid aynu isu sheegayno maaha waa taa ina laqsiisay sharci darrada aynu arkayno iyo guddida aynu waxba inagu seegarayn halkay ku san leedahay marka duruufahaasi waxayna laqsiiyey waxa taagan ayaa nin walba laqsiiyey marka kuwa kalena insha allah biidnillah way liqi doonaan asalaamu filayo cabdulaahi darawal no waxaan weliba si gaara ugu xulanayaa wuxuu ahaa ninka ugu dadaalka badan ee runta ka sheegay duruufaha taagan ee tacab horo badanna uu ka soo galay dalkan ragga sharaxan markaan eego ee ururada ninka ugu tacabka badan ee dalka wax soo gashaday ee nafta qaaliya naftiisa u hibeeyey inuu yahay baan ogay waxaan leeyahay cabdulaahi taariikhda hore ee aad lahayd iyo tamaanta wanaagsaneed leeday tana ku dar oo adiga iyo deegaanka kasoo jeeda midna xanuun ma qabo kuwa maanta xanuunka ay qabaan loo qoray dawadan staraftada ah ee feeraha ka qufacaya ha ku dayanin oo deegaankiisana waxaan leeyahay cabdulaahi hooyaday dawada loo qoray dad bukaa ha dalbanina baan leeyahay waa u dhiman doontaa dawada because waa caafimaad qabtaa ilaahay cudurka lagu dabiibayo xalkan idinma keena idinka annagana ha naga dulqaada baan leeyahay marka waxaan leeyahay inta ka dhimanna insha allah biidnillah way aqbali doonaan.